waa arrin aan la yaabto markii aad aragtay sawir muddo ka hor gashay balse aadan ku qanacsanayn maanta iyadoo saaxiibada ay dib ku xusuusinayaan sawiradii barisamaadkii waa sheekada ka socota Facebook maalmihii u dambeeyay waxaa baraha bulshada ku soo badanayay sida Facebook sawiro duuga oo dhalinyaro si kaftan ahaana ay isugu weydarsanayaan iyadoo midba midka kale uu soo dhigayo sawiradiisii hore ee uu galay waqtigii uu ku soo biiray ama uu samaystay Facebook. Haddaba, maxaa sababay in qofka dabagal lagu sameeyo sawiradiisii hore waqtigii uu ku soo biiray aaladda Facebook ama uu samaystay? Saaca u dambeysay waxa aad loogu mashquulsanaa waxay tahay dadka sawiradoodii 4 sano 6 sano ka hor 7 sano ka hor in dib loo soo qufo. Marka qofku isku si ma ahaanayo xilligaas iyo way qofku waa la korayaa waa la soconayaa ma ogtahay xilligaa halka qof ma jooga ma ogtahay dad waxaa arkaysaa haddii xilligaas arki lahayd abaal ahaan u dili lahayd waxaa sababay waxay tahay markii dowladda Soomaaliya ay joojisay duulimaadyadii qaadka dadkii qaadka cuni jiray oo fadhin jiray oo midhan 7 sano ugu dambeysa inay Facebook isticmaalaan oo xilli barafalada furay ba waxaan soo qufayaa marka dowladda waxaa ka codsanana qaadkana ha la joojiyo dadkaasna Facebookooda ku mashquulaan. Asalaamu alaykum Dalman Media. Asalaamu alaykum. Dambe aad ka ugu dirinaya. Yaa dadka lagu diriyaa saacadda leh. Laakiin dadka inaad si qofti si wadaysa. May waa joojiya. Iyagana joojiya. Laakiin qoliyaha qaadka cunaha joojiya. Laakiin su'aal sawiradaadu ma xaraysatay mise banaanka wali kuma? Barafalka waa xirtay. Hadoon xirtay. Waa xirtay xalay. Anigu sirteed waa qarsaday mar hore sawiradaydi dhilleeday inta waxba la soo faagin. Laakiin ilaa xalay waxaan maareeyay commenti ka bixinayo maareeyay dadka sawiradoodii baa faale ka bixinay runtii aad bay u qosol badan tahay marka aragtay dadka sawiradooda hore qaar kood waxa mooday inay kirayaan leeyna anaga ma baa sawirkaani waa lay wax hadayaan uma soo gelinayo marka dadka waxa dadba aad iyo aad hadii aan sawir waaga gabarto waxa la hadaa saxdahay quruxu hadda kuma dhahay kuma dhahay waa run aniga ruux ayaa saas la yakoo badan xal dhab xal ila saas qurux ku ahaan jirteen bariga hore marka sawirkii soo boosta gareeyay ba gabad xigdhaga dhaxayaan la sheegaysa waxay tiri wataana ba waxay tiri Salmaan oo hadda aan saak mooday bariga hore quruxlu hadda kuma way ilaahdeen iyo waxa weeye wiilki quruxda badnaa kuma way ilaahdeen hadda saaku mooday meesha inaad ka tagi halka aan ka tagi ha waa sawirka boosta gareeyay waa ku qanacsanaa markaas aan waliba waxaan ka dhigi jiray shan jeer ku socon jiray maalintii mid kale Facebookna waa cusbaa moogta dadka isticmaala Facebook waxay keenaan hal ku dhigiyo ay dadku ku madadaashaan waxana arintan ay ku soo beegmaysaa xilli jaamacadihii iyo iskuuladii la fasaxay cudurka corona oo dunida ku faafay awgiis oo dhaxli hore ah oo sawirada markaas ay madoobaan inoo kala laga yaabo ama sawir qurux badan laga qaadin marka xilli hore soo saaray ka badan dad badan oo sawiradii la baxaya ama sawirada soo isticmaalaya waa arkiisa marka markii aragtay sawirada ma ku qancay way kuma qancin waxa uu qancu waayay sawirada waxaan iska bedelay sawirada suuqan saarsada qurux badan kala badan waa ka dhashay arrimahaas aan waxaan buu bixiyay corona photo sababtaas waxay tahay in iyo dad badan aan dhibsaday xilliga lagu jiro markii xilliga hadda uu joogo loo eego saas daradan waxa ka dhashay in dad badan xataa lagu baloogay nin saaxiibkay xataa waxa weeyaan oo aan saaxiibnaa nin saaxiib la yihiin oo ka filanay buu yiri niyo saaxiibkan caawa baariya waxa raadinaya footadiisa uu comment gareeyay sawirkiisana cirku soo maray macnaha qaybtii bulshada arkiis ka bacdina ninkii waa baloogay dadka sawirada dib loo soo dhigay waxa u badan wiilasha halka gabdhuhu ay yar yihiin waxaana gabdhuhu ay tilmaameen inay sameeyeen xirfad raggu aysan wali garan marka sawirada badana wax la weeyay sawirada haga ahayn gabdhaha maxay gabdhuhu dawaan iga aqal badan gabar horta sawir aysan ka soo shaqeyn oo soo naashnaashin ma soo dhigtaa markasta sawirka ay soo dhigiso waa sawir update xilligiisa la socda isla markaana markay ma aragtay dhowr sano kadib oo kale ay sawiradeedii ama memoriska uu ku soo celiyo kale intuu soo bandhigin buu iska dhiliidaysa ma jecla runtii gabdhuhu sawirada fool xun 20 sawir oo kale galisa wax laga yaabo hal sawir inay soo bandhigto de ragu wax laga yaabo fool xumadeed iyo inaysan bagaranayn ba sawirka la inuu sawirka walaa sawir khatar iska soo dhiga xusuus ahaan soo dhigay laakiin wallahi ma xisaabi karo dad xataa oo markay anuu aan ku arkay iyagoo waaweyn aan arkay laakiin oo arkay dib gadaal markaan had sawirkooda arkay in aan ogaado inay markay yaraayay fool xumaayeen su'aal waxay tiraahdaa yani nin walba yani
وحن بور شيفة وحن بول شيفة برد وأنا بيفاس مني بس أنا لكم أمر يعني أنا إسقرية معنا وإسقران بالي مركا ضدو حركة معنا مركا كمرة يعني وهذا اللي بصير أتكيا بس لكن مركا يراد استاتس مركا كواركتين أتكيا على اللي سد مركا عقبلا كي من مركا إنه وقف ماش لو عيلة دوسانا وكذب ريو فارح ما يدي أنا وأكير كوب ما حتى أنا كير بسم الله عيالك حافظ على جار سنبلا إذا كوا قاموا حركة مو على حركة مش هيك رأي كرني يعني هذا نحن أول رندة مركا دت كنا ونش عوش على كتبي هلا جوتني واجس سلش قبلها مش هيك سنجمع أفس بندل بان كدل بناينا أفس كم أقبل إسا ما أقبل إنه وما أقبل إنه ينش وح وسورة نقص نقص دري شر مركور ما أقبل إنه أفس كم أقبل إنه sababta keentay in qofku uu soo ku qancin sawiradiisii hore waxay bulshada ku sheegeen in xilliga sawirka la galay aysan jirin tiknoolajiyad casri ah iyo isbeddel ku dhacay qofka koritaankiisii daba galay oo la faaqay markii deebaana badanaa sawirro badan imay xirneen oo badanaa public bay iska ahaayeen badanaa markaa waa loo daatay sawiradii waa la soo fagay kuwa commentka bixiya kuwa like saara kuwa ku qoslaa ma garatay dadku waxaas u kala qaybsanaayeen wallahi sababta waxaan dhihi karaa een horta dhe waa hadda waa aragtaa wasaaradda waxbarashada waxay soo saartay baaq ah in laba asbuuc meeli waxbarashada ah meeli public ah maqaaciye masaajidadii dugsi quraanadii waxaas dhan in la yiraahdo fasax bay ku jiraan laba asbuuc maadaama cudurkan halista oo hadda adduun garan uu ku jiro emergency state xaalad degdeg ah uu ku jiro in la yiraahdo cudurkaas wadanka adduun ka dilaacay guriyihiina jooga yacni xaafadiina jooga balay stay at home balay ma garad marka dadkii mataqaanaa een ardayda jaamacadaha dhiganeysay ku iskuulada dhiganeeyay de maadaama ay iska mashquulay waxay qabtaan garan lahayn facebook way iska soo galeen de qof walba wuxuu si u farafareynayay wuxuu u tagay qof walba sawiradiisa buu u tagay ma garata marka sabab waxaa taas u sababayn karaa